maayirka magaalada boorama saleebaan xasan xaddi oo ka soo qayb galay tababar maayirada somaliland lagu qabtay magaalada burco ayaa star t v weydiiyey sababta ay shacabka magaalada boorama u sheegtaan caasimadda labaad ee somaliland maadaama magaalada burco tahay magaalo taariikh ahaan iyo baaxad ahaanba ka weyn magaalooyinka somaliland marka laga reebo caasimadda hargeysa horta waa su-aal fiican waa in badan bay baraha bulshada taallaa kolley dabaxadaas lacaa reebar ooga hameeyeen hadday muujiisa waxa weeye waa tartanka degmooyinka runta kamid tahay waan mid kolba cidda ku horeysa ay qaadanayso qiimaynta mar dambaysa ayo bulshada laga sugaya haddii la idhaahdo aniga muraadnada waa tirsanaynaa marka aad iyo aad baa maasata su-aashaasina waa su-aal magaalada burco idin saddex ashaad joogtay gudahana waad gashay magaalada burco marka labada magaalo bay isu qiimaysay tiradaad u siisay caasimad horta burco mardaan ganacsi ku ahaa halkan labada kun runtii maalinshaligaahd soo maray bakhaarkan beriga sigaarkoon jiro waxaana shaqo jira maxamed saciid deedi marka burco horta way fiday runtii way ballaadantay alxamdulilah dadmeesha ka deganoo dad wanaagsan oo runtii soo dhaweynle hoteello cusub oo qurux badan baa runtii laga dhisay oo kan maanta aynu dhex joogna maasoor ka mid yahay waa burco waxaa la odhan karaa burco inuu kuun baabay baalasha la kala baxday runtii tartan unbaan u arkaa inay magaalo fiday bulshadeeduna bulsho aada soo dhaweynaysa dadka ay yihiin beliya hore xoogaha burco leerax ma jira laakiin xantii markay ka baxdaan umalaynayaa waa aada ma wanaagsan yahay runtii soo dhaweyn fiican baanu kala kulanay meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay reebulco waa soo dhaweynaynaa magaaladuna way weynaato runtii kolley tartankii aan ku jirin naftigeeda xoogaa ceriiri weyna gelinaysa waa naga horeysa maoda kale laakiin ceriiri weyna gelinaysa waxay ku kala duwanyihin dadka ku murmayaana xoogaa burcona waa dhul falaat ah buuramana waa dhul buureed marka buurtaa kala qarnaysa de burcana wuxuu maasmiina malaha kaymaha kala qarnaya laakiin insha allah markay magaaladu isku soo baxaan arrin baanu qiimi doonaa insha allah mahad cali goodir star t v burco